Salaan, kuna soo dhawaaw sheeko ku saabsan jirkaaga. Tani waa sheeko ku saabsan xubinta taranka ee dumarka. 15 daqiiqo ee soo socota waxaad baran doontaa waxa ku dhaca jirkaaga marka aad qaan gaarto iyo sida loo daryeelo. Haddii aad tahay wiil ama gabar, qof walba xilli ayuu mari doonaa baaluqnimada. Qofba qofka kale ayuu ka duwan yahay. Guud ahaan, jirkaagu wuxuu ka beddelaa jirka caruurnimo oo wuxuu noqdaa jir qof weyn ah. Wuxuu isku diyaarinayaa inuu awoodo inuu dhasho caruur. Isbedelada qaarkooda waxay ku yaalaan banaanka jirkaaga, sida timaha oo kaaga soo baxa meelo aanad hore timo ugu lahayn. Isbedelada qaarkoodana waxay ku yaalaan jirkaaga gudihiisa. Wiilasha jirkooda wuxuu bilaabaa inuu soo saaro xaawad. Xaawadu waxay ka soo baxdaa guska, qaab dareeri ah oo loo yaqaano shahwad. Wiilasha waxay ogaan karaan tan markii ay helaan shahwadoodii ugu horeysay, badanaa si aan ku talagal ahayn markii ay jiifaan. Waxaa loo yaqaanaa biyo-bax. Gabdhaha waxay bilaabi doonaan inay helaan dhiig. Waxaa sidoo kale loo yaqaanaa caado. Haddaba maxay tahay caadadu iyo xagee bay ka imaadaa? Jirkeena wuxuu leeyahay nidaamyo badan. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah habka neefsashada, kaadi mareenka, dheefshiidka iyo xubinta tarankeena. Nidaamyadan ku jira jirkeena ayaa naga caawiya inaan sii noolaano. Tusaale ahaan, habdhiska neefsiga wuxuu kaa caawinayaa neefsashada. Kaadi mareenka wuxuu kaa caawinayaa inaad kaadiso. Dheefshiidka wuxuu kaa caawinayaa burburinta cuntada aad cuntid, wuxuuna u soo baxaa sidii saxaro ahaan. Xubinta taranka waxay kaa caawinaysaa inaad abuurto nolol cusub, sidii inay ilmo dhashaan. Ragga iyo dumarka waxay leeyihiin xubno taran oo kala duwan. Sidaan ayuu u eg yahay xubinta taranka ee dumarka. Waxay ku taalaa jirkaaga gudihiisa. Tani waa ilmo-galeenka, waa meesha ilmahaagu ku abuurmo marka aad uurka leedahay. Sidoo kale waa meesha dhiigga caadada ka imaado. Caadadaadu waa sida jirkaagu isugu diyaari lahaa uurka dhici doono. Ka hor intaadan helin caadadaada, ilmo-galeenka wuxuu sameynaa xuub dhiig oo caafimaad leh, kaasoo quudinaya ilmaha imaan doono. Markaas ayaa ukunta laga soo daynayaa ugxanta. Haddii uusan dhicin uur, ugxantuna wax ukun ahi bacrin, ayaa dhiig ka imaanaya ilmo-galeenka, isagoo ka soo baxaya siilka. Taasi oo ah caadadaada. Haddii aad uur leedahay, ilmahaagu waxay ku kori doonaan oo ay ku jiri doonaan ilmo-galeenka. Mana heli doontid caadadaada. Helitaanka caadadaada micnaheedu waa inaad leedahay xubin taran oo caafimaad qaba. Guud ahaan, waxaad heli doontaa caadadaada 28 maalmoodba mar. Haweenka qaarkood waxay leeyihiin wareeg ka yar, kuwa kalena waxay leeyihiin mid ka dheer. Tan waxaa lagu magacaabaa wareegga caadada. Maalinta koowaad ee wareegga caadadaadu waa maalinta ugu horeysa ee aad bilowdo inaad dhiig baxdo. Sida caadiga ah, haweeneydu waxay dhiig bixi doontaa 3 maalmood ama ilaa iyo 10 maalmood. Tani waxay muujinaysaa in dadka oo dhan ay kala duwan yihiin. Caadadaadu waxay gaar u tahay jirkaaga. Kadib markii uu dhiigga istaago, wareegga caadada oo dhan ayaa mar kale dib u bilaabanayo. Si aad uur u yeelato, 3 arrimood oo muhiim ah waa inay dhacaan. Marka hore, waa nin iyo dumar inay galmo siilka ah sameeyaan. Midda labaad, shahwada ka timaada xubinta taranka ninka iyo ukunta ka timaada xubinta taranka haweenka oo si guul ah iskugu midoobaan tuubooyinka ugxanta. Tani waxaa la dhahaa bacrimin, laakiin ogow isla markiiba ma dhacdo. Xaawadu waxay joogi kartaa gudahaaga ilaa iyo 6 maalmood galmada kadib. Ugu dambeyntii, marka ukunta la bacrimiyo ay si guul leh ugu dhagto ilmo-galeenka, waa marka uurka si rasmi ah u bilaabanayo. Ilmahaagu wuxuu ku kori doonaa uuna ku jiri doonaa ilmo-galeenkaada ilaa iyo 9 bilood. Ogow, ma heli doontid caadadaada. Waqtiga ugu fiican ee aad uurka yeelan karto waa maalinta 11aad ilaa iyo 18aad ee wareegga caadada. Wareegga caadada mar kale ayuu bilaabmi doonaa haddii aadan uur lahayn. Sidaa darteed waxaad u baahan doontaa faashado ama tambooni. Haddii aad samaysay galmo siilka ah oo ay ka badneed bil iyo tan muddadii ugu dambeysay ee caadadaada, waa fikrad wanaagsan inaad guriga ku samayso baaritaanka kaadida
si aad u hubsato haddii aad uur leedahay. Waxaad si fudud uga iibsan kartaa farmashiyo kasta, wuxuu noqon karaa mid raqiis ah ilaa iyo 5 ringgit. Haddii aadan galmo sameynin oo caadada kaa daahday in ka badan 3 bilood, waa inaad dhakhtar u tagtaa. Calaamadaha hore ee uurka waxaa ka mid ah madax xanuun, labo, matag iyo niyadda oo isbedesha. Calaamadahani waxay badanaa soo baxaan inta lagu jiro isbuuca 1 iyo isbuuca 2 ee uurka. Haddii aad uur leedahay, sameyso balanta 1 ee baaritaan caafimaad, gaar ahaan 6 ilaa 8 toddobaad ee ugu horeysa uurkaaga, si uu kaaga caawiyo in lala socdo adiga iyo dhalaankaaga inaad caafimaad qabtaan. Waxaad aadi kartaa rug caafimaad kasta oo dowladeed, ugu yaraan booqashadii waa 20 ringgit, ama rugaha kale ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa bilaashka ah. Xubinta tarankaaga adiga ayaa iska leh, inkastoo aadan xakameyn karin wareega caadadaada. Waxaad go'aan ka gaari kartaa haddii aad rabto inaad uur yeelato ama aad xakameyso tirada caruurta aad leedahay. Tani waxaa lagu magacaabaa qorsheynta qoyska. Maxay qorsheynta qoyska muhiim u tahay? Barbaarinta cunuga waa mid dhib badan, waxaana ku kici karto qarash aad u badan. Adigoo xakameynaya tirada caruurta aad haysato, sidoo kale waxaad si fiican u maareyn kartaa dhaqaalahaaga. Taasina waxay xaqiijin doontaa in ilmahaagu heli karaan daryeelka ugu wanaagsan ee suurtagal ah, cunto nafaqo leh, waxbarasho wanaagsan iyo dareenkaaga. Qorsheynta qoyska waxay kaloo u wanaagsan tahay caafimaadkaaga, jir ahaan iyo dareen ahaanba. Qorsheynta habboon waxay yareyn kartaa khataraha caafimaad ee la xiriira uurka, waxayna ku siinaysaa waqti aad ku sii wadato fursadaha waxbarasho iyo hab nololeedka. Inaad qiyaastii muddo 2 sano u dhaxaysiiso dhalashada ilmahaaga 1 iyo kan 2, waxay kaloo siinaysaa jirkaaga waqti ku filan oo uu ku bogsado. Ogow, qorsheynta qoyska waxay u ogolaanaysaa dumarka inay sameeyaan xulashooyin xog ogaal ah oo ku saabsan goorta iyo xilliga ay rabto inay caruur dhasho. Halkan waxaa ah dhowr hab ama nuuc oo looga hortagi karo uurka, oo loo yaqaano ka hortaga uurka. Adiga uunbaa go'aan ka gaari kara habka ama nuuca kuugu habboon. Marka hore, kaniiniyada ka hortaga uurka waa kaniini la qaato maalin kasta isla waqtigii si aad uga hortagtid uurka. Halkii baakad waxaa ku jira 28 kaniini muddo 1 wareeg ah, waxayna ku kacaysaa ilaa iyo 8 ringgit. Waxaad ka heli kartaa farmashiyaha ama dhakhtarka. Haddaad ilowdo qaadashada kaniiniga ama dhuminta baakadka, waa mid ka mid ah sababaha ugu weyn ee laga yaabo in dadka uur u qaadaan marka ay isticmaalayaan kaniiniga. Naftaada daacad u noqo. Haddii aad og tahay inaadan had iyo jeer xasuusan karin inaad qaadato dawooyinkaaga maalin kasta, waxaa laga yaabaa kaniiniga afka laga qaato inuusan ku ahayn mid kuugu habboon ee saxda ah ee aad ku xakameyn kartid dhalmada. Wuxuu 91% waxtar u leeyahay ka hortaga uurka. Waxaa ku xiga cirbadaha xakameynta dhalmada ee Depo. Waa cirbad aad qaadanaysid 3 biloodba mar, si aad u hesho awood wanaagsan ee aad ku xakameyn kartid dhalmada. Kaliya waa inaad ogaatid inaad hesho talaal cusub 12 toddobaadba mar, qiyaastii waa 4 jeer sanadkii. Cirbadiiba waxaad ku heli kartaa ilaa iyo 18 ringgit. Waxaa ka heli kartaa rugaha caafimaadka. Cirbadahani waa lacag la'aan. Waxtarkiisu ee ka hortaga uurka waa 94%. Halkan waa hab kale oo waxtar leh 99%. IUD ama giiraan waa gabal yar oo plastic ah oo qaabka tiiga qabo. Waxaa la gelinayaa ilmo galeenka. Marka lagu geliyo ma dareemaysid in uu kugu jiro. Wuxuu aad waxtar ugu leeyahay ka hortaga uurka sanado badan. Waxay raagtaa ilaa iyo 10 sano iyadoo ku xiran sumadiisa. Galinta iyo ka saarida giiraanta waxaa sameyn kara oo kaliya dhakhtar jooga xarun caafimaad. Galintiisa waxay ku kacaysaa 150 ringgit. Saaristiisuna waxay ku kacaysaa 50 ringgit. Waxaa ku xiga kondomka ama salbatiibo. Ninkaaga ama lamaanahaaga waxay gashan karaan salbatiibada, oo waxaa la geliyaa guska isagoo ku jiri doona ilaa iyo inta lagu jiro galmada, si ay kaaga ilaaliso inaad uur yeelato. Iyo sidoo kale cudurrada galmada lagu kala qaado, laakiin gadaal baan kaga hadli doonaa tan.
salbatiibada waxay ku kacaysaa qiyaastii ilaa iyo 10 ringgit baakadkiiba 3 xabo, laakiinse sidoo kale waxaad xarumaha caafimaadka uga heli kartaa lacag la'aan. salbatiibada boqolkiiba 85 waxay waxtar u leedahay ka hortagga uurka. ikhtiyaaradan ayaa ah kuwa ugu waxtarka badan, laakiin haddii mid ka mid ah xulashooyinkan aanad heli karin, waxaad ka codsataa ninkaaga ama lamaanahaaga inuu ka bixiyo guskiisa siilka intuusan biyo bixin. si kastaba ha ahaatee ma ahan mid si fudud u muuqato, waxayna u baahan tahay inuu ninkaaga nafsadiisa xakameeyo. waa inuu hubsadaa inuu soo bixiyo ka hor intuusan sii dayn shahwada mar kasta oo aad samaynayso galmada siilka. waxtarkiisa ee ka hortagga uurka waa boqolkiiba 78. naasnuujintu ma ahan habka keliya caafimaadka leh oo lagu quudiyo ilmahaaga, waxay kaloo noqon kartaa nuuc ka hortaga uurka, laakiin waa haddii si sax ah loo sameeyo. waxtarkiisa ee ka hortagga uurka waa boqolkiiba 98. waxay shaqaysaa ilaa iyo 6 bilood dhalmada kadib. waa inaysan caado kugu dhicin xilligaas aad naaska nuujinaysid. markii caadadaada soo noqoto u diyaar garow inaad isticmaashid hababka kale ee qorsheynta qoyska. dhammaan hababka aan soo sheegnay ilaa hadda waa inaad adeegsataa xilliga galmada ka hor. haddii aadan isticmaalin ama ku guuldaraysato ka hortagga uurka, sida haddii uu kondhomku ama salbatiibada dilaacdo, markaas waxaad isticmaali kartaa kaniiniga ka hortagga uurka ee degdega ah si aad uga hortagto uurka. waxaad qaadan kartaa kaniiniga ka hortagga uurka ee degdega ayaa la isticmaali karaa ilaa iyo 5 maalmood kadib haddii aad galmo samaysay oo aanad is ilaalin, laakiin waa inaad u qaadataa sida ugu dhaqsiyaha badan siduu si fiican ugu shaqeeyo. waxaad ka iibsan kartaa farmashiyaha, ugu yaraan qiimihiisu waa 5 ringgit. hase yeeshee waa inaad iska ilaalisaa isticmaalidda habkan inta badan, maadaama ay carqaladeyn karto wareegga caadadaada uu yaraan karo waxtarka kaniiniga. ogsoonow, kaniinigan waxaa loogu talagalay oo keliya xaaladaha degdega ah. waa inaan loo isticmaalin si joogto ah oo ka hortaga uurka. waxaa jiro habab badan oo qorsheynta qoyska oo ay isticmaali karaan ragga iyo dumarka. adiga iyo dhakhtarka ayaa wada shaqayn kara si aad u heshid hab qiimo jaban oo adiga kuugu habboon. dhammaan hababkaani oo dhan marka si saxa loo isticmaalo waxay ka hortagi karaan uurka, laakiin hal hab oo keliya ayaa ka hortagi kara infekshanada ama cudurrada galmada la isugu gudbiyo. cudurrada galmada lagu kala qaado ama marka la soo gaabiyo loo yaqaano STI waa cudurro, caabuqyo ama jirooyin kuwaasi uu faafin kara qof qaba cudurka una gudbiyo qof kale iyadoo loo marayo xiriir galmo. qaar ka mid ah STI-yada waa la daaweyn karaa, dhibaato weyn ma lahan haddii goor hore la ogaado, laakiin qaar baa sababi kara dhibaatooyin daran. calaamadahan ayaa ka mid ah haddii aad qabtid cudurka galmada lagu kala qaado ee STI: xanuun, barar, burooyin, nabaro ama nabaro ka soo baxa xubinta taranka, cuncun, kaadi gubasho ama xanuun marka aad kaadinaysid, iyo dheecaan cambarka ka imaada oo ka duwan kan caadiga ah. hase yeeshee dhammaan STI-yada waxaa laga yaabaa inaysan muujin wax calaamado ah. waxaa jira dad laga yaabo inay faafiyaan laakiin aanay garanayn inay qabaan. marka ma ogaan kartid haddii uu qof qabo STI keliya markaad eegto. waxaa intaa dheer, qof kasta wuu qaadi karaa STI-yada xataa haddii uu mar uun sameeye galmo aan la iska ilaalin. habka keliya ee aad kaga hortagi kartid STI-yada waa inaad ka fogaataa galmada ama lamaanahaaga inuu isticmaalo salbatiibada xilliga galmada. haddii aad leedahay mid ka mid ah astaamahan aad galmo samaysay adigoo isticmaalin salbatiibo ama aad rabto inaad nabad ahaato, waxaa muhiim ah inaad samayso baaritaanka STI. baaritaanka STI waxaa ka mid ah kaadida, dhiiga, candhuufta ama baaritaanka suufka. baaritaanadan waxaa lagu samayn karaa rugaha caafimaadka, waxayna ku kici kartaa qiyaas ahaan 80 ringgit. ogow, inta badan STI-yada si fudud ayaa loo daweyn karaa loona tacaali karaa. caabuqyada kasii daran sida HIV-ga ayaa lagu maamuli karaa daawo. si kastaba ha ahaatee, haddii aan la daaweyn waxay sababi kartaa dhibaatooyin caafimaad oo halis u ah nolosha dambe, waxayna u horseedi kartaa xaalado nafta halis gelin kara.
waxaan soo gaarnay dhammaadkii sheekadeena, laakiin ka hor intaanan tegin aan dib ugu soo ceshano 5 qodob oo muhiim ah oo aad maanta baratay. Lambarka 1, helitaanka caadadaada micnaheedu waa inaad leedahay xubin taran oo caafimaad qaba. Lambarka 2, waqtiyada caadadu caadi ahaan waxay bilaabataa 28 maalmoodba mar. Haddii aadan helin caadadaada in ka badan 3 bilood, samee baaritaanka uurka ee guriga lagu sameeyo ama booqo dhakhtar. Lambarka 3, qorsheynta qoyska waxay kuu ogolaanaysaa inaad go'aansato goorta iyo sida aad u rabto caruur, waxayna u wanaagsan tahay caafimaadkaaga jir ahaan iyo dareen ahaanba. Lambarka 4, waxaa jiro nuucyo badan oo ah habka ka hortagga uurka oo aad dooran karto. Waxaad la tashan kartaa dhakhtarka, xarumaha caafimaadka ee dowladda ama rugaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa bilaashka ah. Lambarka 5, qof kasta wuu qaadi karaa caabuqyada galmada lagu kala qaado STI, laakiin waa la daweyn karaa ama lagu maamuli karaa daaweynta goor hore. Kaliya waxaa ka hortagi karaa STI-yada ka fogaanshaha galmada ama iyadoo la isticmaalayo salbatiibada. Haddii aad u baahan tahay macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan caafimaadkaaga taranka ama aad jeclaan lahayd inaad ogaato sida loo helo ka hortagga uurka, waa kuwan lambarada telefoonada iyo cinwaanada. Miyaad leedahay hooyo, gabar, walaal, ina adeer ama saaxiib oo videogan wax u tarayo? Ha iloobin inaad la wadaagto videogan oo aad ka caawiso daryeelka jirkooda. Videogan waxaa kuu soo diyaariyey mashruuca Launchpad oo ah mashruuc bulsho oo ay maamusho Taylor's Hostel Management oo kaashanaya jaamacadda Taylor's The Design School, Spot iyo wakiilka sare ee qaramada midoobay ee arrimaha qaxootiga